بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وفردقيني سقالات فردية علمي إنه كيف فايدة إنه سؤالها الديني إنه ويدينا هذا هنوكله فضيلة الشيخ محمد الشيخ عمر درير سؤال شكوباد إنه سوق قاعدي سائل كسوق قريب حلي هاي هدي وقت هذا قار صلاة الصبح أي هرداء قتكتو أنا قلنا أني سنة هنا جمع على كذو أشركي جمع مهلية قبلنا سؤال السوق ارتوح إلى سؤال شلباد مركاي قبل الظاهرة قادنا يسوع وأي ميدان يسوع ميدي واجب كأهات تمهنا أو تدعيهين تماهنا في الفرتان مواجبة مستدوش شيء كم ميدي كرتا سائل كان ومجيء سلرا عبد الرزاق إسماعيل وشوجان مقالة هدف تيمو وحلي واحد شراء واختيار قار لأن يرضوا inay haasawaan ama ishukaan sadaan isna weedaarsadaan hadalla aan munaasab ahayn iyagoo sooman arintaasi soonkooda wax u dhimaysaa su'aasha afraad waxay leedahay gabadha soo qortay wuxuu igu yiri odaygaygu guriga waxba kama bixin kartid miskiin jaar iyo cid kale toona sida markuu leeyahay biili ma siiyo salaada ma tukado mana soomo aniguna amarkiisa waan jabiyaayo jaarka iyo martidaba waan ka sooriyeeyaa arinta miyaan ku dambaabaya su'aasha ugu dambaysa saa'ilka soo qoray oo magaciisa la dhaca Abbas Aadan oo jooga magaalada Hargeysa wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan bangiyada ka qaato maalgelin waxay ii sheegeen buu inay qaab muraabax ah wax ku bixiyaan ma banaan tahay inaan ka qaato maalgelintaas Sheekh Maxamed alxamdulillah وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء سؤال هراء صلاة الصبح بان كسيحداية قالها إيا أدوه ما يسكو أجرباه ما يسكو أجرباه صلاة وقت هذا مركلة تكادو قفك وحفظ حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين أجر جادات بو بدنيه سيدي الله قلت لك لعبات كفرس مركز سقلتها هاي لمد معها ويكاجر يرانيس إنك سوك للدوانتها قفك هدي عذر دارك قتكتي هي هدي أن عذر دار لهاي لبدا إكسيك للدوانتها هذا مر والبا صلاة وقت جادا إلا تكادو أي أوجو أجر بدن كد ذا البركة إن أنا hurdada macaasanin hurdada ku gabood falin dadka qaar kood ba salaada dhow seexda waa nooc xadguduba marka salaada waqtigeeda ha lagu dadaalo ilaahay baa wuxuu inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta salaadu waa waajib waqtiyaysan oo mu'miniinta saaran su'aasha ruuxa dumarayna soo weydiisay oranaysa markay mayriga waajibka ah maydhanayso gabadhu timaha biyay furfuraysa maya ma furfurayso waa masaladii Caaisha ay aad uga hadlaysay markii dadka qaar kood baa yiri hal furfurabay maqashay gasay tir hal xiiradha hadaba waxa loo furfurayaa waqtigii nabiga iyagoo sidaa u tidcan u baan meeydi jirnay marka biyuhum baa muhiim in biyaha salkooda la gaarsiiyo oo aanay qofku fudaysanin marka iyagoo u daban ama u tidcan ayay iska meeydan karaysa su'aasha saddexaad oranaysa qofkii ama dhalinyaradii oo sooman ba sheekaysanaya yay la sheekaysanayaan baa isweydiin leh hadii xaaskooda ay la sheekaysanayaan dib male laakiin gabadha jinabiyada oo hadalkeedu xaraan aha sabab la'aan haduu la sheekaysanayo soomkiisi uu naaqusaya macsiyo iyo gafbu ku dhacay waxyaabuhu ka soomayay way hadalka dambiga ah ruuxa ka ajnabiga ama gayaanka ku ah xalaasha ku ahayn inaan xaaskaaga ahayn inaad la sheekaysataa sabab u baa keeni karta miyaad guursanaysaa ma waxbaad baraysaa ma waxbaad ka iibsanaysaa waxa midnaba hadaan u jirin sabab la'aan waxay ka mid tahay eegmadii oo kale weey inaad la sheekaysataa xaraan weeye marka soomka ajrigiisii bay yaraynaysaa ma burinaysa laakiin waa dhinmaya soomki marka dhalinyarada aad uga fogaadaan su'aashan kale ruuxa dumar ay leedahay ninkaygii baa ii diiday sadaqada anna waan bixiyaa maxaa yeelayaa xoolaha ma adaala mise isaga haddaad adigu leedahay dee u joojin maysid
waa waxaad leeda waad bixin waliba waxa uu ku farayaana dee aanu sax ahayn hadduu isagu leeyahay oo ku idhaahdo waxba ha iga bixin waad iska daynaysa wixii isagu leeyahay milkigiisa ah ee aan milkigaaga ahayn hadduu ku idhaahdo ha bixinin ma bixinaysa wakiil baad adigu tahay qofka ku wakiisha waa inu ku fasaxaa nebiguna salى اllahu عalayhi wasalam arrintaa uu ka hadlo wuxuu tilmaamay ruuxa dumari guriga waxa yaalla inaanay wax ka bixin iyadoo ninku u fasaxa mooyaane kadibna waxaa lagu yihi bal ka waran raashinka laftiisa ama bisil ama qaydhina dee la bixinayo waxa uhi kaasi waaba ka raashinkuba waa afdalu amwaalina xoolaha iyaga waxa u fadli badanba wey ila lacag oo dhami raashin bay ku shubanta marka waa qaaciide iska caamo qof kastood ammaano u hayso inaanad bixin karayni ilaa uu ku fasaxo wixii kale gafe uu samaynayana sidiisa uga waani hadday salaad la-aan tahay iyo hadday arrimo kale tahay ka waani su-aasha ah baarankan doonaya inaan ka qaato muraabaxa muraabaxadu waxa weeye wax ka iibsi sideeda marka loo wado waa sax baanka alaab soo iibsanaya marka hore adaa ka dalbanaya marka isagii baa soo iibsanaya markuu soo iibsaduu la soo wareego ayuu adiga kaa sii iibinaya macaashna ku saaraya lacagtana kugu yeelanaya dhib male markaa lacag caddaanahoo lagu siiyo daynahu waa inaanay noqonoo dulsaar leh laakiin kole hadduu alaab kaa iibinaya dee qof kastood alaab ka iibinayso xigmaddaad uga iibinaysa waa inaad macaash saarto marka hadduu macaashku saarayo alaab kaa iibinayo inuu lacag caddaanahun ku siinayn dhib ma leh wallahu aclam sheekh maxamed ilaahi subxaana wa tacala ha ku barakeeyo waxaynu u gudbi doonaa su-aalihii tooska ahaa ee kasoo qaybgalayaashu ay sheekha weydiin jireen ay ku soo dhowaadaan qofku su-aal buu xaq u leeyahay si kooban codkana kor ha u qaado baaraka allahu fiikum بسم الله شيخ waxaan weydiinayaa qof ma soo sooban dhig ma shawi karaa بسم الله الرحمن الرحيم شيخ waxaan weydiinayaa waa su'aal ku saabsan jamcu taqdiimka marka watan inta badan shay maqrib la sraaciyo marka masaajidaan sraacan baan ku tukadano tan waxaan ugu mid karo isagu marka sraaciyay salaad shay ku jira shayga marka la tukaday shaygaas ma saxaya isma lagu soo celinayay ku celi su-aasha waa su-aal ku saabsan jamcu taqdiimka watan shayga maqrib la sraaciyo marka maqrib baan ku tukaday masaajidaan sraacan ku tukaday dabeetana waxaan tegay masaajid kale oo isagoo markaa israaciyey oo shaygii lagu jiro shayga waan la tukaday markaanu marka jamcu taqdiimkaasi ma ansaxayaa mise ma ansaxay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ سؤال بان كويدينيا روب marka uu day wadan cishaaya maqrib la israaciyo marka casar iyo duhur iyo casar la israaci kara السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته شيخ waxaan doonayaa su'aal weydiiyo waxa jirta ugu weeyo dhintay ay wax la doonayaan in la bari loo sameeyo marka wax la leeyahay culimo la doonayaan la soo kaxeeyo laakiin lacag la siin marka la bariga ay cunayaan dadku haday cunaan quraanka ay akhriyaan ugu magaalaya السلام عليكم شيخ waxaan ku weydiinayaa adoo suxuuranaya haddii la eedaamo eedaanka saad subax suxuurtii maskaga ka haysaa ama antida ku jirtay maad iska daynaysaa ku celi adoo suxuuranaya iyo eedaanka saad subax ayaa la eedaamo adoo suxuuranaya la eedaamo haa haye markaa antida ku hortaalay maad iskaga ka haysaa ama antida ku jirtay maxaa ka xala way dhammaatay ninkaa kusoo gebagabe ku dhaqsaadeen بسم الله شيخ waxaan weydiinayaa fitrida marka la bixinayo ma cida aad ka bisuuka inta ka bisuuka tanba bixinaysa bad ka bixinaysa saacidi guriga joogtay mid la suuq ka shaqeeya guriga waxa ma cuno marka maad ka bixin kartaa ka yaad ka bixinaysa sakaad fidri ciddii aad ka mas-uulka ahayd mise ilaa ciddii kale guriga joogtay alxamdu lilah
su-aasha u horeysaa waxayd qofka soomani dhiig ma tabaruci karaa oo qof dhiig u baahan ma u shubi karaa wuu u shubi karaa inuu iska daayaa wanaagsan maro rarna way soo sheegnay oo toobinka waa kuwa culimmadu aada isugu khilaafay waxaana la ogsoon yahay dhiigga markuu qofku shubo inuu daciifayo suuragalna ay tahayba soomkii inuu ka jabo hadduu shubayo habeenkii ha shubo maalintii ha iska daayo xaaladoo dee khatar gasho qof dhimanaya mooyaane waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica ninkaasi su-aashiisu waxay ahayd maqribkii baan ku tukaday masaajid kalean tegayoo maqribkii iyo cishaayigii la israacinayo roob daraaddii markaasaan cishaayigii la tukaday sax miyey ti maya sax ma aha labada salaadoodee la israacinaya waa inay isku xidhiidhsan yihin adiga iskuma xidhiidhsana way kala go-an yihin oo sida hadyiga cibaadada sida nebiga lagu arkunbaa loo sameeya saa doonto looma sameeyo marka labada salaadood laba isku xidhiidhsan waa inay nin intuu masaajidkan ku tukada iska socdaalay oo haddana mid kale oo cishaayi lagu tukanayo helay waxa weeye labadaadii salaadood way kala go-een waxaa la saamaxaa qadar la weysaysan kara in la eg ayaa shardiga labada salaadood marka la isku xidhiidhinayo jamac lagu sameynayo waa inaanay kala go-in intood kan iminka labadii salaadood jamcinaysa ama safar ha aadaan ama madare intood iska sheekaysata mar dambe tii kale uma kacaysa waa inay isku xidhiidhsan yihin xidhiidhkii baa meesha ka maqan su-aasha kale waxayd haddii la yidhi maqribka iyo cishaayiga waa la jamcinaya duhurkii casharka ma la jamcin karaa ha iyaguna waa la mid afartaa salaadood labalabada dhanba la isu raaciyo sida loo jamciye maqribka iyo cishaayiga ayaa duhurka iyo casarkana loo jamcin karaa oo casarkii loo soo qadimi karaa maadaama la isleeyahay de marka roobkii da-ayo ee la isleeyahay casarkii lasoo noqon kari maayo jamca mar walbana waa jamca la eexaysanaya dadku haddaanay jamac tukanayno xaafadooda ay ku tukanayaan waxba jamcin maayaan su-aasha kale waxayd sadaqaanu sanadkii u sameynaa waalidka markaa sadaqadaa wax dhibi miyuu ku jiraa iyo qur-aanka la akhriyayo sadaqadu in waalidka loo bixiyo waa wax waalid ahoo soo arooray wuxuuna se shardiya inaanay wakti ku qeydnaanin innaga waxa kharibaya axanka iyo fidaha mid waliba wakti buu leeyahy fidahana habeenka saddexaad qofku intuu sii mootanaa habeenka saddexaad baa laga dhigaa axankana sanadkiiba hal mar baa laga dhigaa oo bisheedii lala egto ama siyaaro ama axan taasaa bidco ka dhigaysa waayo cibaadadu marka wakti loo sameynaya waa inay diinta ku soo aroortay haddii markaa iyadoon diinta ku soo aroorin cibaadadii wakti loo sameeya sax noqon mayso sadaqadu markaa hadday markaa doonto tahay waa sax hadday laakiin waktigaa leedahay sax ma aha qur-aanka akhrintiisa in qof dhintay loo akhriyo la yidhaha ilaahu hawaabka gaadhsiiyo ajriga culimadu waa isku khilaafsan yihiin laakiin daliil kuma soo aroorin ku cad in qur-aanka qof dhintay loo akhriyi karo waxaa lagu gaabsanayaa markaa ducada iyo sadaqada adaankii dambe ee waaga sheegaya inuu caddaaday iyada oo aan raashinkii cunaya haddii la adaamo maxaan yeelaya cunadaa waad iska joojinaysa xadiid bay dadka qaarkood soo qaataan nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo uu nebigu yidhi haddii muadinku adaamo iyada oo midkiin uu raashin galaaskii ama raashinkii gacanta ku hayo cunayo ha iska dhammaystiro culimadu markay ka jawaabayaan waxay tilmaamaan adaankaasi waa ka hore ama waa adaan ka horeeya waktiga laakiin adaan ku beegan waktigii waagu dilaacay ma aha kaas way ka jawaabaan culimadu xadiidkaa isaga ee albani masaladan u daliishadee daayartu marar badan ay aada ugu celceliyaan jumhuurtu marka ay masaladaa ka warramayaan xadiidkana way ka jawaabaan sharxu lmuhadabkaad akhriyi kartaa lilimaam الnawowi raximah اllah iyo masaladaa markuu ka warramayo aayaddii baa dee ilaahay uu ku caddeeyey wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum اlkhayd اlabyadu min alkhayd اlaswadi min alfajr cuna oo caba jeeroo waagu caddaanaya mar haddii waagu caddaado warma jira waa la joojinaya marka si aayaddii xadiidku laysugu wada camal falo iyadoo aayaddiina mutawaatira ay tahay oo xoog badan tahay oo aanu xadiidkii nasakhin saasaa lagu jamciyey bay dhahan culimadu marka qofki waa inuu hadduu galmo wado hadduu cunno wado hadduu cabid wado waa inuu joojiyaa halkaa ku joojiyaa
haddii dee waagii cad yahay hadduu muadinka laftiisu dee waaga ka horeynaya waad iska sii wadan kartaa oo uu qaldamay qudhiisu waxaa la iska ilaalinaya waa waaga. su-aashan kale waxay ahayd dadka xaafadayda jooga oo dhan sakaat fidriga miyaan ka bixinayaa? haddaad dadaalayso ka bixinaysa waa sadaqo sunnaha way fiican, laakiin sharcigu in unbu ku saaro waajib kugu ah. intaasina waxa weeye intaad biilkooda ku saaran yahay xaaskaaga, caruurtaada iyo waalidkaaga, saddexdaa qole nafaqadooda ay waajibto weeye. laakiin dadka kale ee qaraabada ah ee had iyo jeer guryaha inagula nool iyo hablaha inoo shaqaynaya waxba waajib kuguma aha. iyagu hadday hayaan ha bixiyaan, hadday bixin kari waayaan oy fuqaro yihiinna waxbaba laga siin karaa. wallahu aclam. sheekh maxamed ilaah ku barakeeyo. waqti roobaal lagu jiraayo masaladan had iyo jeer jamcinta salaadaha muran badan baa ka jira, khalkhal badan. aimada qaar waxaa laga yaabaa roobka hilaaciisa inay isu raaciyaan, qaarna isagoo qaaday, qaar isagoo daad ku socdo. maxaad u soo jeedin lahayd ee tala aimada masaajidadeenna? baaraka allahu fiik. waxna waa jawaas, waxna waxa weeyaan wax ay tahay in lagu dadaalo. arrintani waa iska jaa-is, waa bannaan tahay. way bannaan tahay markaynu leenahay qasab ma aha. dadkuna waxaad mooddaa inay noqotay masaladii masalo gadaal la soo helay unoo casriyahoo dabada un ay qabsadeen imaamiyada, way ka dayn balaayihiin. shuruuday ku xidhaan culimadu madhab shaaficiya haddaad akhrido dee waa in roobkii da-ayo ilaa salaada dambe inta la gelayo waa in roobkii da-ayo. roob waa inuu jiraayo wuu da-ayaa, dhiidhi badani waa inuu jiraa, daad badani waa inuu jiraa, mashaqo waa inay jirtaa. shuruudahaasaa lagu xidhaa. marka qasab ma aha, waa masalo iska bannaan oo jaa-is bay kuu tahay, way kuu bannaan tahay. mar hadday kuu bannaan tahayna mar walba in la wada maaha. nebiguna mar walba ma wadi jirin. waxna waa waxuu joogteeyey, waxna waa wax marmar ahaa. marka maadaamuu marmar nebigu sameeyey, inaynu marmarkii un samayno inaan weligeen dabada hayni wey. siduu nebigu u sameeyey un baynuu samayn sala allahu calayhi wasalam. marka wakhtiyada qaarkood ama shaqadu badantoo roobku badan yahay waa jamcin karnaa. laakiin markay aan roobku fudud yahay, tiix yahay, amaba mashaqadu sahlan tahay, dee lama samayn karo, ama in la iska daayaaba fiicanba. masaladaas saasaynu u baraarujin lahayn. laakiin mar waloo hilaac iyo tiix la arko waa masalo fiqi oo dee kolka horeba markaad waxyeelayso qofka dadka tukinaya waa inuu aqoon u leeyahy madaahibta aqwaashooda, nusuusta sida loo kala daliishaday waa inuu akhriyaa oo u yaqaanaa ee aanu bawsi ku soconin. wallahu aclam. jazaak allahu khayr. sheekh ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro, innagana ilaahi subxaana wa tacala inagu anfaco. wajazaakum allahu khayran. wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.